وسلم اجمعين اما بعد runti farxad weyn ay noo tahay ina muqdisho ku soo dhaweeyno gudoomiye xisbiga dadka Soomaaliyeed professor Saciid Ciise Maxmuud oo in muddo ku maqnaa dalka dibadiisa arimo shaqo runti farxad ay noo tahay markale isagoo musharax madaxweyne markii saddexaad inuu dib ugu soo laabto dalka ka xisbi ahaan runti waxaan dooranay inuu noqdo musharax madaxweyne sanadkan soo socdo 2021ka haduu Ilaahay raali ka noqdo hadii mashruuca maxaa ku dhaa shirka hore ugu galno runtii waa dareemi kartiin professorka waxaa ka qayb galay kulamo badan shirar badan oo looga hadlayay horumarka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed runtii ma ahan qof ka qayb qaatay xaaladihii dalka soo maray sanadihii 90-meeyadii ilaa iyo 2016-kii ilaa 2020-kii dareemo kortagmay kere Soomaali ma ah dadka reer Muqdisho leeming ee madaxweyne Amu Sharax Ming ee ka shakhsi ahaan wallaah oo dooraday baay bakool ilaa iyo sanadii 2000 ilaa 2020 ilaa hadda aanu waliin ahaa xisbiga afayaanka xisbiga dadka Soomaaliyeed taasoo ay inta la maday dhamaan dhalinyarada kasoogun cirafka koowaad iyo cirafka inta dambe ee dalka Soomaaliyeed walla faday dhamaan dadka Soomaaliyeed ka hadlaw afka maay ima haatiri intaha garab shirumaan xisbiga dadka Soomaaliyeed xisbuhu ma xisbiga dhisan qabiil ma xisbiga dhisan may kere dad linsheeni qaab oo siyaasadeed ama xisb liga biyo ma musuqmaaso koow hadafka wali ayaa xisbiga inta la maday dadka Soomaaliyeed meel walba roogan walla ka maday doone midnimada Soomaali iyo calanka Soomaaliyeed walla fadaana juhdi intuun gelin sida ka maday faday dhalinyarada la dagaalan fani walla era 4.5 taasoo dib indhigti mustaqbalka iyo horumarka dhalinyarada ee dalka Soomaaliyeed qof kasta dan goona ele wala sameeyay qaab qabiil madda hadafku isla ahay qabiilka jaranjarada corona daray ma kortaan qabiilki meel cid lagu qabtay ma jir inteen lan qabiil geeka beesasi ama wal habari oo dhan walaal hanan bareen waalidiinteen iyo walaalogeen geekana dareemo kortan qofka siyaasiga madu sifado inta hadaf dheer wala isticmaalay wala era 4.5 ama qabyaalad qabyaaladna faa'iido dhalata sodon san iyo faa'iido ku sheena fane dhalani ilaa hadan ma aragna qof qabiil biil ku dhiibow ama walbarsho ku dhiibow laakiin hadaf madil leey wala isticmaalay dhalinyarada iyo loo ku dhaadhicyo dhalinyarada inta lin isticmaal abood ciidag naga toy ama abood contribution dhaqaal naga toy hadafki la faday madil dheeroon shaqo la'aantii ka horeeyte iyo dhibaatooyinkii ka horeeyte wala ka dhiyaashe dhalinyarada Soomaaliyeed wala faday hadafkaas ee in ku baa Soomaaliya ay wala siin sheegay taageerada si qofka taageeraysan ay nagnoy qabiil qofka binaadinka wala fadeen inta laga taageero wax qabad may go waday hebolo la er la xisaabtan qofka hada wal qabad ay ka taageerta wal nagadaasay wadanka inta ku badbaadin aqabadaha ku fuud lahay untuuna deerna rajo iyo mustaqbal fayl qofka madu mucaarad nagadaasoo wala fadeen inta mucaaradka nagada wal qabad laandis ama dhibaato dalka injeeside xaqiiqan la ta qofka inta nagada mucaarad wal nagada korte muhaafid laakiin shakhsiga qofka inta taageertoy macna wala faday wal qabad jey iyo wal qabad laandis inta mucaarad muhaafid inga nagad ko ee dalka linku samata bi kor dhibaatooyinka ka fuud leh arintaasi wali inta le dhammaan Soomaali meel walba roogta ma ku hadalaan qabyaalad ma ku hadalaan qolqolo ma ku hadalaan dana shakhsi siyaasadeed dantun wala ku dhaxeeyte dhammaan mujtamaac Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan wala faday sheekada badbaadi kor mustaqbalka iyo aayatiinka Soomaaliya runtii wala ka badbaadi korna koow intuuna qaadana midnimada Soomaalnimada sheekada qaada kor madan intuuna ku tabna 4.5 daray ma kortan saddex doorasho wala ka jirnay 4.5 sanadku rajal lahayni intuun ku gudubna 4.5 suun in gudubna one person one qof iyo cod laakiin taas DYT walana mas'uuliyadaas runtii leey gaabitaanka lagu gaabi dhalinyarada Soomaaliyeed may weeli mustaqbal xumad in muqdin una ka jirnay wala noo bi korte intuuna deerna doorasho qof iyo cod ku horkoyna shakhsi dangoon ee wada erna maya mafadaan arintaasay qof walba binaadin wala ogaadashana qof walba wal dhamado kore waqti shay ولا يؤخر الله نفسا ما دام ولا فدي انت اللي بتبادي مجتمع iyo mustaqbalka iyo dalka Soomaaliyeed walaalka badbaadi korna cadaalad geesinimo iyo midnimo taasina walaalka jirtee dhamaan dadka Soomaaliyeed ee walinka baaqay doorasho hadda dareerta dhamaan Soomaalida intiyo kumidooban oo infiirin macna musuqmaasuq intiyo infiirin qabiil intiyo infiirin shakhsi jaceel oo fiiriyan ay dalka walinka wada kor ay samatiib kor dhalinyarada iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed ka shakhsi ahaan Abdixmiid ahaan aan hadda siin la hadalay dareemo kortan walaalku ku yeeshay 500 km meel Muqdisho injir haddana wala afayaanku ah xisbiga dadka Soomaaliyeed ma ahan barnaamij aan leegaada qabiil ma in xulana deegaankeegu jira laakiin Soomaalinimo iyo waxqabad iyo horumar dartay
dhammaan soomaalida wala baaqinka diray inta midooban oo ku midooban walwalba caqabadka nagada kor horumarka mustaqbalka dalka soomaaliyeed qof walba ogaada dalka intuusu leeyay dalku micnaha daray ama kortan dadkiin dhaladii ama dhallinyarada jaamacado dhammaayeen geega shaqlaan jidata la fadhiyaan lankiinka yar aanu waana signa hadal hadda waa baajiloor ahaashada waana daray ama kortan xaalad dalka ka jira dadka geega dugsiga ku baa ama jaamacada ku baa mustaqbalka isweydiiyey meeshin dambeeyey hadda geega aaydiinka dalka inku fikirna bariyada in casay laakiin dambeeyey dalkan dad ajnabi laga shaqeeyay doon salaama yar aqoonyahaninta ugaasiyada iyo xisbiga dadka Soomaaliyeed xibnihiisa kala duwan waxaan kaloo halkaan salaan balaaran aan u soo jeedinaya musharaxeena aan muddo badan aan sugeynay runtii waa dhowr jeer aad naga badiseen musharaxii maxaa la yiraahdaa wadanka uu joogaa mise wuu ka maqan yahay alxamdulilah ilaahay ayaa inoo keenay mahadaas aan alaa iska leh waxaan rabnaa halkan waxaa wada fadhiya dhammaan xisbiga dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan mas-uuliyiintiisa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maxaa musharaxeeni Saciid Ciise Maxamuud anigu waxaan ahay gudoomiyaha gobolka Banaadir xisbiga dadka Soomaaliyeed runtii farxad weyn baa ii tahay imaatinkiisa waa intaas horta aan wixii salaan ah aan idin soo jeedinaya waxaan dhahayaa xisbigan qof walba oo muwaadin ah xaq ayuu u leeyahay inuu ku soo biiro kan hore ugu jirayna maxaa la yiraahdaa higsigaagi bal fiirso annagu xisbigan waxa waaye waa isbedel doon marka qof walba waxaan ka rabaa inuu xisbigan u taagnaado wuu jirayaa wuuna jiri doonaa insha allah ilaa musharaxeena uu ka helo guusha annaga aan rabno waxaan rabnaa insha allah inuu ku guuleysto waxaan rajaynaynaa insha allah biidnillaah inuu ku guuleysto musharaxnimada oo madaxweynaha hadalka waan ku dheeraaday dad badan mas-uuliyiin fara badan isugaysa halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga oo gaaban gudoomiyaha xisbiga dadka ahna musharax madaxweyne 2020-2021 waxaan ku xijinayaa odayaasha dhaqanka oo ana qayb ila ah hadday joogaan ugaasiya malaaqiyo suldaano waan salaamaya waxaan kaloo ku jiraa agoonyahanada meeshaan kasoo qayb gashay xafladan ugu casuuntay waan salaamaya haweenka meeshaan kasoo qayb gashayna waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meeshaan joogto aan la soo koobi karin saxaafadda dhammaan waa salaamintiin salaam islaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi musharax madaxweyne adoo mahadsan waa ku soo dhaweynaynaa waanu ku hambalyeynaynaa waanu ku salaamaynaa aad iyo aada u mahadsan tahay xafladan qiimaha leh oo annaga musharaxaan lagu soo dhaweynayo waa soo dhaweynayaa ciddii gogoshaan fidisay aad iyo aada u mahadsan tahay waana qiimo weyna agtayna ka leedihiin soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad adag marxaladaas oo ah khilaaf oo jijira dowladda iyo dadka kale musharaxiinta ah waxaan rabnaa khilaafkaas anoo fursadan ka faa'iideysanayo khilaafkaasi ciddii wax ka qaban lahayd in wax laga qabto liisku soo dhawaada tanaasulaad la sameeyo baaqa aan u diraayo musharaxiinta iyo dowladda federaalka maamul goboleedyada madaxweynayaasha kulli dhammaan waxaan rabaa in liisku tanaasulo in liisku tanaasulo waddanka wax loo qabto nabad lagu soo dabaalo annaga qayb ahaan odayaal dhaqan baan nahay dhaqanka haddaan nahay waxaan rabnaa in liisku soo dhawaado khilaafka wax laga bedelo dowladdan federaalka
oo waqtigeeda dhamaaday waxaan rabnaa in xaqeedii la siiyo dadka musharaxiintana in xaqooda ayna ka qaataan liisku soo dhawaado gogol nabad la isku yimaado horta taasan ku baaqaya aniga hadaan ahay malaaq abdullahi suleeman umar oo ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya musharax madaxweyne waa ku soo dhaweynaya waan ku salaamayaa waan ku hambalyeynaya wabillahi tawfiq qof walba ku salaamaya mansabka ku fadhiyo waxaan si gaar ah u soo dhaweynaya doktor saciid ciise maxamuud oo aan anigu garanayo ilaa xad aniga ku hadlayo magaca xisbiga cadaaladda iyo midnimada Soomaaliyeed ee tiir iyo dalada xisbiyada ay ku midoobeen midowga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya walaalyaal ee doktor ciise maxamuud waxaan leeyahay soo dhawow waa nin aan garanayo baxda aqoonta ku abtirsada from inta aanu aan garanayo ilaa jaamacaddiisa koobaad oo la foole ilaa hadda oo doctorate uu yahay kolleyna waa nin mataqaana xogtiisa hore loogu waramay marka horin waa u soo tartamay damciisa hoggaanka dalka inuu qabto ahna oo ku soo dhaweynaynaa haddii calaf ugu jiro shaki kuma jiro inuu helayo waxaan rabnaa marka inaan walaalkeen soo dhaweyno waxaan rabaa inaan mar labaad aan dhaho soo dhawow doctor insha allahu anigu si gaar ah waa ku garanayaa faamilkana waa garanayaa runtii wuxuu la dhashay runtii gabar aad u qiimo badan oo dahabi ciise maxamuud la yiraahdo oo UK ku nool u soo sameysay bulshada soomaaliyeed samafal badan oo runtii laga yaqaano central london dahabi ciise waa qof mataqaana urur organization madax ka ah oo aqoonyahanada oo runtii samafalka ummadda soomaaliyeed gudaha dalka gudaha iyo dibaddaba khaasatan jaaliyadda ingiriiska caanka ah oo service badan u soo sameysay oo aan wada shaqeynay marka waan aaminsanahay runtii inuu yahay nin aqoontiisa maanta ummadda soomaaliyeed ugu adeegi kara waxaa kaloon aada ugu ammaanayaa hamigiisa iyo maalinta inuu well ambitious yahay oo uu shalayna soo tartamo markii laga guuleystana mar labaad uu u soo diyaar garoobay waa nin damiciisa iyo hamigiisa iyo fikirkiisa iyo visionkiisa cad yahay marka waxaa loo baahan yahay qof moralkaas haya dalkan inuu maalintii damacaas ka soo galo marka soo dhawow doctor annagu hadaan ummadda soomaaliyeedna halkan kaaga soo horeysay walaal aan muddo yar aan joogay waan rajaynaynaa inaan kula shaqeyno insha allah wabillahi tawfiq guuleysan kulana salaam salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan ka iloobay hal arrin ayaan kaga faa'iideysanaa munaasabadan sida uu sheegay suldaankii hortay hadlayay maanta dalka soomaaliya khaasatan caasimadda waxaa ku sugan dhammaan musharaxiintii hamiga siyaasadeed ku lahayd inay dalkani hoggaankiisa qabato waxaan ognahay xoogaa isfaham waa yar inuu ka dhex jiro dowladda federaalka iyo ayaga waxaan ugu baaqaynaa munaasabadan aanu ugu faa'iideysanay waxaan ugu baaqayaa in ay arrinta ayada ah ay dhulka dhigaan waxa la wixii mataqaana afka ingiriiska wax la yiraahdo tit for tat farataagtaag wax la yiraahdo in faraha la isku taagtaago arrimahaasi waxay keeni karaan deganaansho la'aan iyo qalbiga bulshada oo xanaf loo yeelo ama mataqaana la xogo ay keenaysaa marka waxaa loo baahan yahay in arrimaha amniga xaggiisa anigoo ka aadaya in arrimaha amniga xaggiisa iyadoo loo turaayo iyo deganaanshada bulshada soomaaliyeed caasimadda ku nool iyo wadajirka in cid kastoo arrinkaasi damac siyaasadeed kale dalkan inay hoggaankiisa qabato inay waxa koobaad oo target u ah ay noqoto nabadda aad baan waraxmatullahi tacaala wabarakaatu anigoo ka mid ah dhalinyarada xisbiga dhanka dumarka waxaan soo dhaweynayaa musharaxa xisbiga doctor saciid maxamuud waxaan leeyahay kun iyo kun jeer soo dhawow asalaamu calaa rasuulillaah guddoomiyaha xisbiga dadka ahna murashax madaxweyne 2022 guddiga fulinta xisbiga dadka guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee halkan maanta waqtigoodii u soo horay haweenka sharafka badan odayaasha dhaqanka dhallinyarada saxaafadda dhammaan inta munaasabadan ka soo qayb gashay waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam annagu
markii aan yacni maaragtay dadka kor ka fiirin ninka oo xisbi hogaamiya haddeer waddada markaan soo marayaa gabar ila kaftuntay waxay tacdaa ku socotaa markaasaan idhi murashax madaxweyne guddoomiyaha xisbiga dadka ayaa maanta la caleema saarayaa musharaxnimadiisii markaasi tiri isaga haddii guddoomiyaha xisbiga dadka yahay dadkii waa haystaaye muxuu ku falayaa walaahi wax kale marka annagu waa ku soo biiraynaa dadkii baan kolley ka mid nahay dugaag ma nihin madaxda xisbiyada oo dhanna waxa weeye waa dad yacni maaragtay isfiirsanaya oo isla socda waad og tihiin inaan ku hawlanayn 3 sano iyo 4 sano ku dhowaad aan isu diyaarinay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod oo xisbiyadu ay maaragtay meel kasta ka fureen xafiisyo oo hawl badan la soo qabtay laakiin dadkii ama baarlamaan ahaa ama xukuumad ahaa ama dadkii waddanka hogaaminayay indhaha waa sii waayeen waa ku dhici waayeen inay shacbiga u soo gudbiyaan codkood in shacbigu doorto qofka uu rabo way ka baqeen ama maamul goboleed ha ahaadaan ama ha ahaadaan dowlad dhexe marka nin baqay 4 sano waxba maaha aniga 23 sano aan soo ololeynayo oon lahaa war dimuqraadi qofku xuquuqda muwaadinku waa inay horta timaado waa in qof walbaaba codkiisa uu dhiibtaa waa in qofku qofka uu rabo yacni doortaa waa in qofka la doorto lala xisaabtami karaa marka markii la ansixiyey xeerkii doorashooyinka markii xisbiyadii la sameeyey markii heshiisyo badan la galay oo lagu heshiiyey in doorashada 2021 ay noqoto qof iyo cod ee baarlamaankii loo tegey baarlamaankii waa baqeen waxay is yiraahdeen hal qof oo adinka idin ka midii ma soo laabanayo xisbiyadan kulli way wada casayaan iyagaa hadda marka masaladii hadda haystee waxay isku dareen qabiil iyo waxa ay yiraahdeen doorasho dadban ama doorasho qalloocan cabdiraxmaan suleymaan jaamaca hore u sheegay wax dadban ama qalloocan horta awal baan cadaalad 100% laga sugeyn laakiin waxaan rajaynaynaa inay dadka soomaaliyeed ama waxa doonayaan ama waxa haystaan ay ku dadaalaan sidii nidaamkaasi meel mar u noqon lahaa oo si degganaansho leh oo nabad ah yacni ay waxaas u dhacaan madaxweynaha hadda xilka haya wuu og yahay 24 musharaxay ahaayeen markii uu bannaanka joogay oo uu wax doonayay sida nimankaas hadda meeshaas ugu xareeyeen ayuu yacni maaragtay ka mid ahaa waxa weeye inkastoo aanaan annagu hadda maanta ku eedeynayno aanaan lahayn farmaajo wuxuu ka mid ahaa dad yacni maaragtay ama hadal wax ku kritikaaleynaya ama dhibaato markaas looga baqaayo haddana waxaan isleenahay wuxuu haystay xorriyad iyo hufnaan uu ra'yigiisa ku soo bandhigi karo uu kambeynkiisa olole yacni maaragtay ku samayn karo cid hor istaagtay iyo cid yacni maaragtay handadana ma jirin sidaas si la eeg waxaa la rabaa inuu garto in dadka reer muqdisho ama yacni maaragtay siyaasiyiinta maanta halkaas taagani aysan ahayn cidda isaga ku dheggan maanta waxaan rabaa dadka reer muqdisho inay ogaadaan dowladda federaalka oo dee caasimadii deggan inay degganaanshihii iyo nabadii iyo xasiloonidii kala shaqeeyaan waxaan rabaa musharaxiinta halkaas hotel jasiira deggan inay ogaadaan hantida shacbiga
deganaanshaha nabadda muqdisho hadii khalkhal ay gasho waxa waaye waa la garanayaa cidda eeddu ay fuulayso cidda eeddu ay fuulayso waa reer muqdisho waxa weeye saldanadii iyo xukunkii aad raadinaysana dakanaa gelisay marka dakana ka ilaaliya waxa aad doonaysaa waa ognahay annaga soomaalidu sida ay isula hadasho sida ay yacni maaragtay wax ay isu barbar dhigto sidaasi la-eg waxaan rabaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa inuu dadkiisa horta ku kalsoonaado aamino ogaado dadka reer muqdisho in aysan diidanayn wuu og yahay sidii loogu maaragtay sacabtumay sidii yacni maaragtay loogu dadaalay laakiin dadkii heshiiska ay wada galeen oo annaga bannaanka naga istaajiyey oo yidhi axsaab iyo civil society iyo cid kale uma baahan ee isku koobay oo yidhi maamul goboleedyo dowladdii dhexaa hawshaas go-aaminaysa waxaa maanta hortaagan waa dadkii shalay uu la heshiiyey waa dadkii shalay uu yidhi waa u tanaasulay waa dadkii shalay toole uu dadka hortooda ka lahaa waddankii inuu kala go-o ayaan ka baqay sidaas awgeed waa tanaasulay maantana madaxweyne waxaa kula gudboon si kasta geed leer iyo geed gaaban adaa madaxweynihii dalka ah inaad yacni maaragtay ka fikirto sidii xasilooni iyo nabad iyo heshiis ay doorashadu u dhici lahayd maadaama aad shalay tanaasushay maantana dee waxa weeye waad garan kartaa waxa kula habboon oo kuu eg haddii maamul goboleedyadii shalay aad u tanaasushay ay maantana kaa hor yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan gobolka gishmada waxna ma soconayaan hadda madaxweyne maxaa kula habboon maxaa kuu eg ma waxaa rabtaa in markii yacni maaragtay 8 February la gaaro laysku yaaco ma waxaa rabtaa in yacni maaragtay dalku uu khalkhal galo ma waxaa rabtaa in yacni maaragtay taariikh madow waddankii yacni maaragtay la geliyo annagu waxaanu dooneynaa si sharaf iyo xushmad leh inaad ama ku soo laabato ama cid kale ay ku bedesho waana kugula shaqaynay waana yacni maaragtay kugu garab istaagnay maanta waxaan isleeyahay waddankeennu wuxuu u baahan yahay dad caqli leh masaalixda iyo dantu meeshay ku jirtana garan kara soomaaliya waxay qaadatay corruption waxay qaadatay qabiil waxay qaadatay been waxay qaadatay shahaada zuur inta ilaahay uu necab yahay oo dhan ayay maanta isu geysatay oo ay rabtaa inay asaageed kula tartanto oo ay rabtaa inay horumar ku gaarto waxaan leenahay ka joogo war culimaaduinay hadla war dadka caqliga loo hadla war anigu xildhibaan baan u sharaxanahay 10,000 oo la sheegayo ma xaq baa war 20,000 oo senatorka la saaray ma xaq baa ma dow baa ma wax yacni maaragtay qof muwaadin ah oo waddankiisa usoo shaqo tegey wax ka hadlaya ma jiraan musuq maasuqa bilowgiisa lacagtaasa ah sababtoo ah si cad baa loo dhiibayaa nin meel la fariisiyaa loo geynaayo waa nin inuu shaqaynaayo hallow toole marka ergooyinka la laaluushaayo waa mubaax waxaa laga dhigtay wax fiican dadkii 1,100 erga ahaa wixii laaluushka qaatay qaarkood ilmahoodii kansaraa ku dhacay qaarna hadda iyagoo lagu laalaabay inay sariira saaran yihiin kuwii siiyey oo xildhibaanada ahaana hal mowshin waa waayeen waa khasaareen marka waxaad ogaatiin dadka soomaaliyeedow maanta ninka is-yiraahda laaluush risq ka raadi oo qaata waa lagu maqan yahay kan dhiiba waa lagu maqan yahay waxyaabaha yacni caqliga la rabo bini-aadamku inay ka fekeraan waxaa ka mid ah war wixii ilaahay diiday ha xalaalaysan ilaahay lama diriiri kartid wuxuu xarimay haddaad adugu maaragtay tiraahdo waa ay bannaan yihiin waxa weeye ilaahay baad u barartay oo aad marada u xadxaydatay waxaan warkay ku soo gabagabaynayaa shacabiga soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ogaadaan musuq maasuqa iyo laaluushka iyo wax isdabamarinta iyo ballanka baxa iyo waxa yacni maaragtay waddankeenna gadaal u dhigaya in laga foojignaado in laga digtoonaado annagu haddaan axsaab nahay musharaxeenna
وقرب تاقلنا وحانا من سنة هاي مالين اي نغطبة إنا نكو قولي صندوقنا دور شوقف إيا عضا أنا وتاسا أتاقلنا هانا كبقيننا هانا إسلهننا حزبيادي وأبابايان وأكلتقايان سيدي وأمشقيننا لباتن سنة هكسو وريك تدر وحان لو ديبتونين وحان لو ديدين لما أركاي أنه ما أنتوا عن كل سبب تمين هنا أنه حلبان هذا حسب يضع كي ما دان وحسب يقول بحلبان نديس وكان صو لكن رجي أنس هيني وكل عوائين الحسب يضع ذي قلان وعسير هذين هذين كل المال هذين كل صغار يو وحل اللي يعلوش النواب بعدها نقوريك مركا أحسابتو ملكستو أي جوكتو وضن كالقديس يدودي السبا وعلى يقوشو قرك إنو سارنتاي وحي سنة كان قدم بينا دور شغل وعن يدور شدد من ميال إنو من أقولين وانا بلابانا إسا هوشا أحسابتو قال انت مدحوينها لدورتو شغك بلابتا أيها دي إله إذ مؤامل استاقي دورنا مدرى مشرح بروفيسور محمود لينك اللي يراد سعيد عيسى محمود وقولي سنة يا بقول هي اللي حسبي نينك وطا وديمقراطية ربا وقفي عود ربا هي نينك ربا ما انت انو انتنا بيار الحوصدي لها ديمقراطية دواهير قلنا يا بيان نوشيه هلو ترى مياش النوغة تقلاميك مسكمي با أنا وحوي هذه إلى هالمو، هرتا رجين منه مشرح عندهن، أنا السنة كصوص على دور شو صوص على الله ولا كون إياه، لا تاني أفر لا تاني يشان، دور شو قفي عضب المخنة إسا، إنا الدورين إنا هم لنا وحل بنا إيمان دونا، أي أجهين وحي صار دعي، يبنتي الله صوص شيء جاي، يسدي حسبي الله هجر دامي، يسدي يعني الله خياني. أنا وخيانة وحمان لك أمر لي ما يسوه إلهي هو أمسنا الشعب كنا وكو كرصونا شرفنا وحان نوعا إن وحي شرعي أها وقوانين تدلك ديسي انت اللي قال لي حذي إن أنا وضعنا أصابحين لك إحنا طورين ربشنا أنا سوينين إيه أن ترتيبوا سيحنا رمان بلشيد كان سوكو تمت وحان كو سلاما يا قف وربا منصبك او ماشي قف لي ايام كل سلامه يا سلام كدب وحن ربا ان نسو دويو اننا سدو كله انو او كو هادلايا مغا حزبغا ان دي سي غولها ديموقراطيه قرنكا انو او كو هادلايا وحن سو دوينيا حزبيه دمان يو حزب مشرحه نينك ليرادو سعيد سعيد عيسى محمود وان سو دوينينا وانا ديار اونهي وحانا ديار اونهي انا لشاقينو تاسو اساليغا قفك وحو وحيشدا امو كاشدا ننك لمصبك او كاشدا ما داما سعيد او يهي نن مصبك ايغا او نن حسبي نن سياسيين تكمد او يهي وحان جعلها انا تاغيرنو سعيد سودوو مروال بسودوو قرب كاغان تاغيرنهي كسياسيين أهان كحزبي أهان وان كل شقين دونا تنلبات سعيد وحاوي هورتا منصب أما درجو الله سبحانه وتعالى بحية إلهي هكو سهلو إلهي نهكو سيو أننا قرب كاغان تاغان هاي وحان كاغان دردار ميا هدي إلهي كوهشي سيو إن أدكو دلاشو عدالة ده سنان ته iyo xaqsoornimo inaad la soo baxdo ay ilaahay ka rajaynayna ki soo baxan allah ka dhiga waliba anoo wali hiigsanaya waxa hiigsigeygu yahay oo aad aan ugu faraxsanahay xisbiyada ninka mid ah oo musharaxa inaan arko maanta leega azumo
ayaa taasa wanaag yahay waayo isku qadiyad baan aheeno meel walba aan ku kala jirne ujeedadeena waxaan raadinaynaa horaa looga hadlo timijila iyo cabdiraxmaan iyo salaamullah ayaa jaxjaxay haddii aan wayni haddana haddii ilaahay uu na siiyo nin hemiga ayagoo kaloo qabi hadduu soo baxo wallaahi waa midaan raalli ka nahay oo nagu garab taagannahay aadna waxaan kaa codsanayaa mar labaad haddii ilaahay cizadaas ku siiyo sida 104 aayad ka mid ah ay ku soo aroortay cizi ilaahay baa bixiya hadduu ilaahay ku siiyo walaalo waxaan kaa codsanaynaa inaad ku dadaasho soomaali aad la hor imaato cadaalad sinaan waxqabad fiican inaad la timaado ayaan ilaahay kaaga rajaynaynaa ilaahayna kuu fududeeyo ilaahayna muraadkaaga saalo ha noqdo tani mid anagana ku faagno xisbi soo baxay madaxweynenimo ilaa ujeedadeena inaan kulwaayno soo wada baxayna waa ogeyne haddaan xisbiyaalne laakiin ujeedadeena iyo kaltankeena wuxuu ku salaysnaa inuu nin uun xisbi hebel ayaa guulaystay waa waxaan annaga 100+ u ahayn hadday ahaa lahayd ururada bulshada ugaasiyada malaaqyada iyo musharixiinta mudane madaxweyne Siciid Ciise Maxamuud iyo madaxda xisbiyada Cabdiraxmaan Salaamullah Timajilac dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan dhammaantii waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga wax badan uma istaagin keliya inaan hambalyayno mudanaha madaxweynaha waxaan leenahay mudane madaxweyne musharax madaxweyne soo dhawaaw welcome aan ku leenahay waa loo baahan yahay isbeddel ummaddu inay isbeddel hesho waa wax diiniya wax ummadda moralkeeda kor u qaadaya runtii waxaan ku leenahay soo dhawaaw ilaahay ku siyaadiyo ilaahayna ku siiyo sidaan kugu ducayayno runtii xilka madaxweynuhu waa wax weyn waa wax ilaahay quraanka ku sheegay qofka uu rabana uu siiyo sininka hadda iga horeeyo sheegay qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha mulkiga ilaahay ninka uu rabo siiya wa tu'izzu man tasha qofka uu rabana waa ku cizeeya wa tudhillu man tasha intaas waxay tahay aayada nazalka ah oo ilaahay uga sheekeeyo mulkiga ilaahay bixiya qofka uu rabo siiya qofka uu rabana waa u diida xog lagu ma helo ana jacal lagu ma helo sidaas ayaa ilaahay uu sheegay marka mulkiga laga sheekeynaayo si guud hadaan uga hadlo ogaada waxay tahay waa amaana amaanada dugtiin intay la eegtahay oo quraanka ilaahay ku sheegay in arna al amaanata ala samaawati wal ardi wal jibali fa bayna cirka iyo dhulka iyo jibaasha diiday ayaa insaan yir ana qaaday insaanki ay yiri waxa ma laha insaan inuu kaana dhulman jahuul ilaaha gadaal wuxuu ka raaciyay jaahilnima badane oo dulmi loo baway waa cirku diideen dhulku diiday ayuu yiri waa qaadaya ogaada marka mas'uuliyadu sideedaba waa waxaad u weyn waaye waana wax la isku xisaabiyo qof kasta waxaa lagu duceeyaa in ilaahay xilka u dhiibo laakiin xisaabta ka dambeysa laguma fikiro in markasta marka qofka lagu duceeyo inuu wuxuu ka mid naqanayaa qofku marka uu xilka qabto saddexda kamid ayo mulqiyaama oo carshiga harsata haduu caadil yahay qofka ugu dambeeya oo caadilka oo awalan kulli shay xisaabta ugu horeysa la marinayo waa asaga maxaa yeelay ummadu xilka u qaaday ay laga xisaabinayaa saas daraadeed marka waxaan ku baraarujinaynaa in madaxweynaha saasaan leeyahay motivationka qalbigiisa ku jira oo u rabo inaan la xusiisano oo mulkiga sidiisaba uu yahay wax uu yahay mas'uuliyadda la iska daba taagan yahay hadaan u gudbo arinka ku saabsan maanta waxa jira musharixiin fara badan oo qayb hore xilka soo qabteen iyo xilka maanta madaxweynaha ummada Soomaaliyeed oo hadda maanta jooga intaba waa mas'uuliyiin mid hore iyo mid dambe waa loo baahan yahay marka in la helo change kelimatul change marka la yiraa isbeddel waa isbeddel maxaa laga wadaa marka isbeddel waa doctrine waxa loo yaqaan philosophy-ga ka hadlay Lewin iyo Cotter intaas oo buug baa laga qoray hadda aragto change sidiisa waa hor u socod movement tilaab hore loo qaado adduunka isbeddelku marka
sidaa markuu ku yimaado mar kasta waxaa ka soo horjeeda dad isbeddel doon diida oo macnaheedu yahay resistant change. Maxay ku diidayaan dadka markay isbeddel yimaado? Dadkaasi waxyaabo badan ay isugu jiraan, dad masaf heesta, dadka baqaya isbeddelka dhaca inay xilkooda iyo xoolahooda ku waayaan. Fear and now, dad welwel badan ka heesta. Maxaa yeelay xilow haya qofkaani, mas-uul waaye, dhaqaale u haya, masaba u heestaa maanta. Isbeddel hadduu yimaado marka berri, qofkaas inuu soo naqanayo uma cadda. Wax common waaye marka in qofkaa wax diido. Amba xilka ha haayo, amba madaxweyne ha naqdo, amba wasiir ha naqdo, amba wax warba haayo, xilka inuu difaaco. Wax common international waaye marka. Wax lagu eedeeya maa maxuu u diidaa, maxuu u yeelaa lama dhihi karo. Kaliya waxay tahay inaynu isbeddelku noo yahay dano. Madaxweynaha qaranku haddii marrabaad la doorto waa madaxweynaheennii, samicnaa waa adacnaa, qur-aankana waa nagu soo aroortay inaynu adeecno haddii uu noo joogan inuu madaxweynihii yahay. Kuwa ka dambeeya ay raba inay isbeddelkana inay ruutkaa soo raacaan. Sida marka walaalkay Salaamullah hore uga sheegay, maanta welwelka jira in la badbaajo ummadda Soomaaliyeed oo shacabka oo maanta qalqalasan imaanin, in laysu dhega nuglaado. Shacabkan waa shacab masaakiina, waqti dheer joogay, dhib badan ku soo jiray, situation aad u adag, 30 sano oo waray ku jireen, maanta laga soo kabtay. Maanta marka in aan la qalqalgelin amba panic iyo xanuun lagu abuurin ayaa loo baahan yahay in shacabka loo turo. Si silmiya oo wanaag ku jiro, sida shalay xilka lagula kala wareegana berri lagula kala wareego. Haddii madaxweynaha maanta ku soo naqdana aynu la shaqeyno, haddii madax kale timaadana waa waajib muqadas in la shaqeyno. Kaliya in la dejiyo madaxda hadda ayagu doona musharixiintana waxaa looga baahan yahay inaysan fureed gelin shacabka, aysan welwel gelin, inaysan qalqal gelin. Dagaalaa dhacaaya, intaa laga dhaca aysan meesha ku jirin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha eeda keenayo hadda la sheegayana waxaa ka mid ah dabcan guddiga la magacaabay. Guddiga hadday fakti tahay madaxweyne u furan tahay inuu yiraahdo Soomaalidu waxay yiraahdeen maalina la qashtaa xalaale, inuu yiraahdo soo fadhiista itusa bal dadka sheegaysaan. Marka si kastaba ha ahaato, waxaan leenahay dhammaantiin waxaan soo wada dhaweyna madaxweynaha musharax madaxweyne Saciid soo dhaw walaalkay, waxaan ku leeyahay meel waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo walaalaha Soomaaliyeed, madaxda xisbiga dadka oo xafladan soo abaabushay, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada dalka ama qaranka oo kasoo qayb galay, hogaamiyaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay kasoo qayb galay xafladan soo dhaweynta. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida maaragtay aad u soo hagaajinteen xafladan ama aad uga soo qayb gasheen. Intaas kadib, aniga oo ah Saciid Ciise Lugoole, waxaan caddaynayaa inaan ahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliyeed doorashada 2021. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo in aniga mabda'ayga siyaasadeed uu yahay mid dhexdhexaada, oo macnaheedu ay tahay jidka saddexaad. Waxaan dhexdhexaad ka ahay shuuciga iyo hantigoosadka. Waxaan dhexdhexaad ka ahay conservative-ka iyo liberaalka. Waxaan dhexdhexaad ka ahay muxaafadka iyo mucaaradka. Intaas markii maaragtay muxuu ahaa wax la yiraahdo aan caddeeyo sida la socotaan dalka Soomaaliya. Maanta wuxuu soo gaaray waqtiga uu qaban lahaa doorasho 2020-2021. Si aad la socotaan qabsoomidda doorashadaasna, waxaa inta badan carqalad horjoogsi ah ku ah ismaandhaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda hogaaminaysa mucaaradka. Xaqiiqiyan markii la fiiriyo, waa in dadku ay kala fahmaan marka laga hadlayo dowladnimo Soomaaliyeed iyo marka laga hadlayo madaxda dowladda. Dowladnimada Soomaaliyeed nin kasta oo muwaadina dhismaheeda iyo dadaalkeeda waajib ayay ku tahay, ma ahan wax dood geli karana ma ahan. Laakiinse madaxda dowladdu maamulaysaahu waa siyaasiyiin xilkaas u haya waqtigaas ay moogtahay madaxweynadkoodu ay looyihiin. Waana la dhaliili karaa, waana la eedeyn karaa, waxaana maaragtay macnaha la sixi karaa talaxumadooda iyo hoggaan xumadooda.
ومسا مرك وإلا كلا سارة وأن الله أركنين مركنين مدح دولة ذات لأذين يو إن تها دولة من الصوماليات ولوكس هرجستين سنين وأنت سلك الله فهمها and سيدا مارتي الله سبحانه وحجرة and هذا المرتيات سياسة ذات أو سلك كوهية أساس الديمقراطية تاسو كله مرك آتها معارض دبجوك أودي دولة الدلكة كا وحلو باهن يهي معارضكو إنه النقضان داد ديران أو قيسيالة أو وحي دباتاك الله وحق واجب واي إنه تلمامان خلالات كجرة سيدو كلا دكا كلا مركز في رسيد مدحدة دولة دا أوهل كوه وأوودة هايستا أيغانا وحواجبكو أه وإنت بضان لفريو وإنه لي مادان تولرنس دلقات أي أدلقاتان إذي مها يدالي لهلو سجيدنيو وتاسمد أمارت معناها مهمة ده سيد الله سعطان وحلو بهاي إن الحقيقيو أود يا إسكاله حلقك لجورك وحلو سعطان مركم الحوين الله دورته أود يسوء آذي أسر ريسا سنة بسنة كدام بيا وإسور دحيسا إلا مدو حلات كيسو مركا ورمادو أي أود يسوء تغيسو إبر تغيسو لكن كالبركة في رسيد دادك معارض كا مركم الحوين الله دورته أود يسوء إبر أيقونا صنم صنم كذا بيا أود أود وسكرستا ما أن أنت مدحيلات كذا ماتوا أود وحوق بدن وحاس كلام معارك and تلاقي كليه المعارك أود داسنا وحواي حلكي يا أودي وحاي أسوي رجس هو شعبك وأنا وقتها تذكر معارك هو أي أود وهليان إني كجتان أفكارته هذا دليله هذا إيو أفرت سنة الله صار دافي وحكي كذا حي إن أسوي برجان شعبك هذا تاسنا وحوق كسبنا يان إن سيد عالم كده عداه بقول كي بس ديتنشان شعبك أو تاجره مارت معناه إن إنه تاجره معارك مركا حلك الجوركا يال خلدمن أود أو جبضن وقت قاس وحيشة معارك يا يشة وأنا مدي اللو بهي هي إن لا فهم سناره ما ذا حدا دولة ده هي معارضك وحيابها يسكوها يستان وين وحوائي وروا دور شفرا وحرة وحلال إن لا سميه وقف والبهوبة فسر قوني أه ينتربرتيش كيسة وصامة سنايو وحن أمن سنة هاي معارضكو إن الجوغان دلب كي كواد أو درجيس أي حساسو أو أي دلبانيان أو إليهين ورنقو حرمنا شخصيات كل جيرا دور شده إن الكبدلو وحرب وين ماهن وحلو ديو أمورا لو قستميو أما محقق نمو لو دغاد متعلماش متاقنا أيو ماتا معارضكي درجة اللبات أو كليهين مدحوينه هيسعزلو متى أجنا من إليهين دولة مارت محوها وحلي راه ذو إن حلهين أه أو سمالة وده حيس أو ده هذا هلا سمايو تنا هلا كلا درو ما دام سؤال شو ده إتهاي مد أد أفضل إتهاي أو إليه وشخصيات كان كبدلو وإن لويلو سيد أي ربان وإن لويلو سيد أي ربان تحسين كده ما نسا إن وحن أنت بدن أكسون هاي مركز دولة ما حد دولته إيو معارض كويس قبطان أنت بدل محلو عرّا شيء له عرّا وأنا خلط معناها ما أحد دولته دعوة كجذبيان ما رتي محوها وحلي هذا وده ماذا وأركيان إني معارضك عن سعر ليهن سيدو كلا محافظك إن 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 ما رتي معناه معارضك أيقونه بحي جذبيان دعوين وده ماذا وأركيان إن ما رتي محوها وحلي هذا إلا جاليهن ما أحد دولته تاسو ما هو حوا ناقصن ماهن دعوته وإن شعب كله جذبيه وأن قف والباهوبا أود ديسا هي تاجر ديسا وكده حراسة ذو شعب كصومالي وينو كده حراسة ذو إن عكلا مركز في رسان واليال ما ذا حدا معارضك رنتي مركز لقها الله يو وضدك ما أن صومالي أقول شرفت بناي واي ما الحين يالي صون قذين وحصون قذين مارتي محوها وحلي هذا برايم مينسترو وحقيقة أي سياسيين كسر الشقي دول النمذ الصومالي وقت هذه هري ماشي كوايين حقوق ذو ذي حريد ذو كوايين وحي سؤال بدن كتا اغانتا هاي حقوق ذا يحقه نيكا مواطن كا ادعادا او يالنيو سيدا درادت ايا وحالوغو با هيا هاي دولدو اني سنسي فوقينين معارض كنسي فوقينين او اي سنقارسينين ميل درجة اللبات اي درجة استحاد اي او قدبان اني سنقارسينين روتي مركات في رسان نظام كو قبا قبا مركو يهاي اما تاليسكا كل تاليسكا لبس يابوض ايا الولد غالا مع عالمك لبوضو باو حكو ديسيهين حك and mid waxa waaye
هجامي او جوغو ايالا ديرنيا منا وحواي مكسو مارد ايتقانو وشعبكو انو عدالة كراسة وقعميسة وقور انتقاتو جبهة ديو مدكو واد صالو حانو سوقاني ودنك عراق ودنك عراق كالتريه هايستي وحو هاي نين آدي آد وهضنا ودقالة بدنا بورتي نين وحو هاي عيدن كسوي آد وحوق بدنيهين مارتي ان دقمدي او كيميد اما قول كيميد او تريت هاينا داد كيسي هجان كم ملتري إلى ودك حكم ملتري على حكومة إيه وكل أوضاع ديبت دولة أمريكا إنك هلا بده كن إياه كودي أيه وحبي الله ده قشة سي إن الله دعالة توف نقاس له أريده وحكي فكرية هل سنة استراتيجية ده لوريد لهاي مركي كويت وحصادرين إن إنتيليجنس أم سردون سردون كده المغشينا وفيروس أنتوا بنان كه جوجو وحبكم يجي لكرو لكن مركو جذها كوسو قالوا حرير كه جذها iy shabakada naftada iyo baabiinaya gogoynaya illa oo holgab ka dhigo halbowlayaasha organiska ay leedahay ka dhigo sidaas si lamida ay wax ku soo daayeen an intelligence hal sano kula dagaalamayeen waxaan halka gogoyay ninkaas kala talayaha ahay xiriirkiisi iyo shabakadihiisi military iyo dhaqaalihiisi iyo sirtiisii oo dhan meelaha hubka u yaalo iyo meelaha maarta macna u taaro taas markii 2003da laba sano kadib markii Mareykanka dagaalka tooska ku soo qaaday waxay ahayd ceremonial ahayd wax baanbaan ahayd already ninkan waa la baabashay asagoo nool ya dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa la burburiyay taas markii maxay kaantay waxa kaantay in duqeyntaasu inay noqoto mid maarta macaan dadka lagu cabsii gelinay ciidankii militaryga Mareykanka waxa la waayay cid la dagaalanto waxba ku rida maxay yeelay saraakiisha dalka oo dhan ayaa wada gaabsaday shacabkii way arkayeen ciidankii caadiga ahay oo turist aad u farabadneed waxay waayeen ciidanka amar qaataan ninkii xaaris jabuuriga ahay oo in adeerkii ahay ninka kaltaliya ahay 5 milyan iyo passport qoyska la siiyo ayaa lagu gatay waa la socotaan ma godka oo galay ninka maartay muxuu odaga ahay waxa ka soo saaray nin in abtigiisa ayaa lacag ku qaatay oo ka saaray oo sheegay marka asagoo nool ayaa maartay muxuu wax la yahaado la diirtay oo la baabashay oo maartay la sameeyay asagoo markii argagaxsan Soomaali waxa tiraahda dhabac orod macnaheedu markii labada lugood ay kala jeedaan orodka argagaxa ayaa la yiraahdaa saas ku baxsaday marka qaabka noocaasuhu waa qaab lagu la dagaalamo kala taliyaha lagu la dagaalamo waaye oo maartay ciidankiisa lagu burburisho dhaqaalihiisa lagu burburisho kan kalena waa kan ka soo hadalnay waxaan anigu aaminsanahay waxa jiri karta dariiq saddexaad jiri karta dariiqa saddexaadu inta badan wuxuu tilmaamayaa in maartay macnaheedu wax la yahaado shacabka Soomaaliyeed awooda uu leeyahay inuu maartay macnaa adeegsado waad ogsoon tihiin shacabku wuxuu leeyahay dad indhow ah oo wax garada saraakiisha waddanka uu soo halgantay ayaa kamida culimada ayaa kamida hoggaamiyaha dhaqanka kamida dhalinyaradii intaas maartay rajabeel ku jira kamida haweenka ayaa kamida waxa loo baahan yahay inay qaataan wada tashi ay qaataan waxa loo baahan yahay waqtigan lagu jira oo kala guurka oo waqtiga baaqiyada si nabadgelyo ah oo wanaagsan inay talo u qaataan oo mucaaradka iyo dawladda ay kala saaraan ma dhici karto sida waagii xamar ka dhacday Caliina Garle Cidina Garle weena sadexayn waa in labada ay u arkaan inay tahay mid sax tahay inay raacaan taas way mid amaarta muxuu aha wax la yiraahdo loo baahan yahay markii dareenkooda iyo rabitaanka shacabku ay ku dhawaaqaan dadka wax garadka ah waxa waajibku u aadayaa si nabadgelyo u aadayaa baarlamaanka baarlamaankii al raa markii inay go'aan qaataan oo ay fuliyaan hadii baarlamaankii go'aankooda ay fulu waayaan oo ay ka gaabsadaan taas waxay keenaysaa in maartay macnaa mucaaradka uu gudbo darajada saddexaad uu gudbo oo uu ku baaqo civil disobedience ama inaan dawladii la adeecin taas waxay keenaysaa hadaan dawladii la adeecin inaan cashuur la bixin inaan amarro ciidan la kala qaadan in maartay muxuu wax la yahaado wajigaas markaa wuxuu keenayaa hadii wali ay jiraan ciidamo wadaniyiin ah oo u badan ciidamada amniga booliska ah inay xarumaha dawladaha difaacaan oo ilaaliyaan si aan loo boobin hantida iyo lacagta dawladda loo boobin hadii taas laga hortago waxay u gudbaysaa darajo ka sii xun oo ah in shacabku ay hubkooda qaadaan hantida dawladda la boobo ayna ku xigto midda sida gaarka loo leeyahay waxaan jecelnahay insha Allah inaan waxaas la gaarin laakiin waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed si maartay macnaha wax la yahaado baaqa inay u muujiyaan
عدة إدونية سن بدنا هو قال صاران إن برلمان كنا ودور كيسة أوقاتهم كنت مارتي وتاسم دا مارتي محوا وحلي هذا إن أجو وناكسن أنا أجو كسي إذاهان سد إلى موقته محسوب جدا يا باق وحي أجو موقته مدحوينا هذا الجوجاهو إنه سحزله وحي موقته إنه سنهين مشرح إلى هذا نذكر واقع مشرح وحي موقته إنه سن دنينين إنه مشرحين تكله أو دورشة وتمان وقبتهم تاس مركب محوها وحلي هذا وحكي نساء إن أوسن قبكرين دورشة شرف كي ونقول مركز كله حكجرة إن لسك عزله أي حكجرة حلكاس ولبنا إنه حلقة دورشة لقت نازله إن سردون صاحب الله أو ودمضة مارت الشيء لو أدرك سد إن فرقليان دورشة تاسو أرنتا كسي درسة سيد الله سعطان إن وضنك مريكنك مركز في رصيد مدحوينها الجوجاه هو سمع جقني ما أيو ضدك شعبك أوش شيء وليه يندور شل قالين ما هدير منهن وحجر مارتي كوفيد كان وحجر بلبلا شعبكم ما يستند جيسن سوتو وقت يقال جورك شعبك يعود أسكله وايد جدًا يان عضها لترنو بيري ولا جديدة وحوير ما أقول صناعي نتيجة ولا جديدة وحوير مارتي حكمه ورجنايو ولا جديدة مركز ما صاحبته وقوله واي والجمهور لها يا واحد صاحب وطن كان أفرط بقول وصنا صورسنا دول النمذسو إن مارتي محوها وحلي راهذو أن أيدي كاقة ملنا بربر كذا وحنا وقفوض إن هذه كاتكنو ما لنتي لجارو حل مدير كذا أن نجا نروح نوتشان وكاتجينا وحنا كقول تلنا أقبل شعب واحد لي عضو بحيي راع سياسة مارتي محيك أنتي رنتي مارتي معنا وحلي راهذو إنه مارتي يراهذو وتدبعه مش سوقي ما هذا ويراهذو وعقوله مركا مدنيال وحن أمسنا هاي سياسي كله ودن كان سوماليا لما توين بدن وحاكس وقاري نظام كي فدرال كهاي أو يسنهين خبرة سوماليا وحسود الجيان أو دم درس كيمت أو يو إنك مقتها جوكت أي وتين ون أركيين حل وأركيين مركز أه إن سوماليا ده مارت معناه رجوع ذكر وأركيين هب جرت قبل قارة أو استحجني إن أيقون مدان تكواد أما قرشك أما وحربان أيكو هلاني لكن سه دباثر غير حلم حين وقت دباثر ما تكتاعن جذو كنتي شعبك جذو والشعب الصومالي أو الدالي دبعت بدلنا كل كلمي ووقتي هراء دول دي هراء جثنا كل كلمي إثيوبيا ما عندنا كل كلمي كينيا كل كلمي من جرت دول الصوماليات إيو إمامل قابلات شعب كي دفاعيا مجرته ودبعيا مكلا فيريو تلك النجا وحصارا أيضا هان مارت معنا رقبتين هو بصارا ماشى ودمنا درس كه إلا بذا كه أي هو بكير هبالو سودي كران marka wiil yar oo meeshaas laga geeyay oo qoriyo akay wata iyo qoriyo burma wata ma han ku oo babac dhigi karaa labada dhinac dhibaato ka taagan waa in la helo xal ka duwan oo nabadeed waa in la helo halkaas muxuu noqon karaa systemkii khaldanay ee lagu bahaysiinay dadka waa in dib loogu noqdo waa in gado loogu soo celiyo jubada sare oo sida caadiga ahayd gado iyo bokol iyo maartii macnaha bay la siiyo xulafooda la siiyo sidoo kale gobolka Baraw markii la yiraahdo waa dad markii la fiiriyo dhibaatooyin badan ka tirsanaya dhinac walba ka tirsanaya waxay u baahan yihiin inay maamulkooda helaan oo madax banaayeen inay helaan waxa taas la mid ah gobolkan Banaadir oo runtii loo baahan yahay dhinacna inuu tixgelin ku helo dawladdi la xarunteeda degan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhamaantood deegaankan Muqdisho maal gashaday iyo dhinac kale dadkii oo u baahan inay helaan matalaad sida ugu fudud lagu heli karo waxa waayo war ha lagu soo celiyo shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe iyo Banaadir in maamul wada sameeystaan taas waxay xalinaysaa in dawladuna gobolka Banaadir ama Muqdisho ay gacan haynteeda yeelato oo baarlamaanku uu gacanta ku hayo in dadkiina ay metelaadooda helaan oo maartii macnaha maamul ee Uusmaan wadaadkan hadda leeyahay Guudlaawe bal hiiraan ha lagu soo wadaa kuwana u baahan ha loo keeno maartii maxaa wax yaraada si maartii dhinacaas looga faa'iideysto aan hiiraan هذا كور إن محوها وحلي لهذا إن مركو محوينها هاي شخص صريف أي وحكود هذا علي إنه بلبرد قبل كاس دكان كاس وين وبلبرد كورة وثان إنه ما مل قبل هذا واقون صدق وحنا أوب حشي سبع لا صري والشعب كهيران واهلي والشعب كهيرانو مارتي درين كودي إيو مارتي ربتان كودي وموجين ما نحن مانت إنه واحد هذا وحيس الربين والرباص قبل أيقنا بتقوده ما مر هالله سمعيو إن هن الرع أيقى مارتي معناه وعلى هذا ربتان كودي هالله يالو تاسو حين ماشي الإنسا وين عم فينا هيران محيطها وحي أهاد عاصمة حتى مقدسة أهاد وماشي أسوأ أشو إيش صوت بحين هذا عدا كيمت وحكيم عبد الله عيسى
شعال جمع على كيمد ضد كي رمتي هلقن ك سومالي أسوق عليه حوق جود مشهد بدوينا مقال لك اللي ما هين مقال السومالية ذهيد عذر باكون أولاد ما أنت ضد كي إن لو أبال جودو إن لعبوري الله باباش الله دلو حق ماهن وحن لا يهي ضد كهل راعو ربتان كهل راعو لين عسيرانه سيدو كله إن قبل ذو قوي مركب فيرسيد إذا توين في ربضنا كتاعن وقت كدور شذا قارهن حسم بدن يقيم بدن يانو هينا شعب كوقي يانو هينا وأن أكسون هاي مسؤولين تا كإيمان سرنا عز إن السن اسمام الكود إسن وحمة هذا كلهن إسن أقولين لكن شعوب تكفرت وحي أقولاتي إن مثلات دو ذن قاتان أو شعب كوقي إر كفرت كان مثلان مدرس كرجرنا أو وقي كان إسن بن ومثلان وحلوا به هاي ما ضحدة ما رتي محوها وحلي هذا إن كتر سن معناها إن محافظة إر وقي يكوى أهمارة محاوحة معارضة كترسن يكون الحاد كاو إنا مصلحات في عن سميان مثلات في عن أشرف من أسميان كان مارتة كجدبان مصالح دكارك إيمانة كجدبان مدة ولا يكون يجدبان نرجع وقية دكار وحويري والرجينا مارتة معناها إذا لو ريو مارتة لقش واجيل والدولة دان وقبل سيد عيسى ما هن مانتي وحلوه شيكرو مصالح ير او قابن وإلا في ريا مصالح ذا قود ومدى زنتوه وإلا في ريا متلادو ذا الرسم غانا وإنه هلان انت اسكدب وحن جعل هاي إنا ندب وكسو نقضو مشرح نمديدة إنا ندب وكسو نقضو هنقو هدي إلهي وقول ايو إلهي أقبل دعادينا يسو جادنتينا هدي أنكو قول ايستو أنا وحن جعل هاي إنا نقضن كان هرو مركة إنا ندسو هرو مركة دقال هاي ندسو wada kana ka dhiso horumarinta dhaqaalaha dalka inaan dhiso oo xoog galiyo ayaan jecelahay waxaan ka soo jeedaa qoys inta badan ganacsata fahamsan sida lacagta loo sameeyo fahamsan sida dhaqaalaha loo abuuro sida loo abuuro taas marka anoo uga faa'iideynay umada Soomaaliyeed waxaan jecelahay inaan dhaqaalaha xoog saaro sababtoo ah dhaqaalaha dhismihiisa ayaa aasaas u ah wax walba haddii rabtid inaad ciidan dhisatid oo qalabaysid oo mushaar siisid waxaad u baahan tahay dhaqaale haddii rabtid inaad amni dhisid waxaad u baahan tahay dhaqaale هذا أدرتنا دريال حفارس وحوض بها انتهي دقال وحوو الباء أساس وحوو دقالها سوا ونقصون هاي دقالها ماشي لقد دوني كراهو صوماليا إنه إلا يذهب بيرو إلا حوكسي إنه إلا يذهب حولو إنه إلا يذهب كلوميسي إنه إلا يذهب معادين إنه إلا يذهب حياف ربضان ودل كذا لقصو سمايكرو مركي أن دب أدو قنو قتيد معناها وحواي هل شيء كلي بلا أنفيرينو سيد لو قفا عيد كرو استراتيجية الأولاد صوماليا بالكلي أنفيرينو صوماليا لنا عروح وفرن qaaradan oo aasiya ayaa ku furan dhinaca kale waxa ka xiga wadamada hodanka ah ee carabta markay canal suez la dhaafo yurub ayaa ku soo haweenaysa soomaali dhabarkeedu waxa ah caloosha afrika hadii la helo maalgelin la helo oo wadankan dakadihiisa la sameeyo oo wadankan infrastructure-kiisa macnaha la sameeyo jidadkii la sameeyo waxa abuurmaya dhaqaale aad u weyn soomaali waxay noqonaysaa xarunta ganacsiga maraakiibta noqonaysaa waxa aad u kobcaya maartay macnaha wax la yiraahdo in dadka Soomaali oo dhan ay fursad u helaan ninkii beerleyda inuu beerihiisa dhoofsado ninkii xoolo dhaqtaana subagisi iyo maartay macnaha hargihiisa iyo hilibkiisa inuu dhoofsado ninkii luumaysay inuu kalunkiisa dhoofsado marka waxa imaanaysa nuucyo farabadan oo ganacsi ay abuurmaya waxa abuurmaya waxyaabo farabadan oo dal ku dhismaya oo dadka siinaya maartay macnaha mashruucyo farabadan oo ay runtii ku helaan shaqo ku helaan laakiin waxay u baahan tahay taas waxay u baahan tahay saaxiibo dhab inuu Soomaali yeelato balan fiirina maanta meesha aan joogno Soomaaliya saaxiib dhab ma leedo bal dib ugu noqo saaxiibnimo marka laga hadlayo saaxiibnimadu waa labo midna waxa weeyaan saaxiib ku xiran madaxda oo danahaas madaxda ayuu maalgelinaya ma maalgelinayo adeegyada dawladda ma maalgelinayo mashruucyada dawladda ma maalgelinayo maartii macnaheedu ismaha dawladda laakiin waxa uu maalgelinaya danaha siyaasadeed iyo maartii sida uu qofkaas maartii ku joogi lahay ku sii socon lahay dhanka kale waa saaxiib qaran oo adiga kula dhisaya ciidankaagii hay'adaha kula dhisaya waxbarashada kula dhisaya salaada kula dhisaya kaas waxa loo yaqaan Soomaaliya ma leedahay haddii Soomaaliya maanta weydiisid waxa kula yahay Turki bal Turki aan fiirino Turki saaxiibtinimada oo nagu leeyahay waxay ku xiran tahay ninkaas wanaagsan ee madaxweynaha maanta u ah oo nin muslim ah oo jecel dalka inuu gacan qabto laakiin marka uu dhinto ama xilka laga qaado saaxiibtinimada ma soconaysaa maya ku talagala marka Soomaaliya waxa tahay hadafkeedii ugu meesha u socota waxa weeyaan inaysan saaxiib dhab ah inaysan lahayn waxyaabaha aan rabo marka aniga inaan ku dadaalo siyaasadda maarta dibadda waa inaan Soomaaliya saaxiib dhab ah aan u sameeyo saaxiib dhab ah waxaan rabaa dalka inaan ka joojiyo inuu noqdo dal maarta muxuu wax leeyahay tuugsiga kalmada sheeye ku tirsan
وأنا أقول إن الراديو ضد وطن كان مال قشطة وحنا كل هذا النجوم أنك فائدة سنو هنتدي سأنك فائدة سنو هو أمر مع ست نبا مال قليا مال قلين تاس وحنو فائدة سنو إن الجد كورستو وحنو فائدة سنو الدكذي كورستو وحنو فائدة سنو إن أسبرادي كورستو سكولادي كورستو كورستو مارت معناها إن غرامدي وحول با إن تاس وحي أبو رسا شقوين آذو فربضني أبو رسا sidoo kale waxaan diyaar u ahay in waxa la yiraahdo shacab hodan ah ayaa dawlad hodan iskale marka fiirsan wadamada reer galbeedka hal dawladu hal shirkad ma lahan oo ayadu leedahay shacabka iskale waxaan doonaynaa inaan maalgelino shacabki waxaan doonaynaa dhalinyarada inaan maalgelino oo ay shirkado sameeystaan xirfadooda ku shaqeeyaan inaan dhalinyaradii aan u furno deeq waxbarasho oo ay banaanka aadaan in haweenkii ay yeeshaan oo milkiyaal ay noqdaan oo ay yeeshaan shirkado ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay inaan hanti gelino oo maalgelino oo ay wax sameeyaan dadka la haybsoo inaan wax u qabanaa rabnaa intaas oo maxay keenaysa adduunka waxyaabaha isku gumaystaa ma ahan ama haybsoo fiir ama tarafiiri waxa weeyaan waa dhaqaale haddii qofku dhaqaalahaan uu kabto oo leeyahay zaciimadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii meel sare tegaysa waana waxyaaba aan doonayno inaan maalgelino waxaan kaloo doonayaa in maalgelintaas aan u adeegsado horumarinta reer miyiga miyiga anu sanad kasta markaan wadanka imaado waxaan tagaa gobolladan qaar soo fiiriya waxaad arkaysaa odayaashii oo dib u fiirinaya ilmihii ay dhaleen iyo kuwii awoowayaashu ahayeen ama yaal ahayeen oo kasii tegaya magaaladii sababtoo ah ma jirto nolol ma jirto shaqo ma jirto dareel caafimaad ma jirto go-doonay ku jiraan waxbarasho tayo leh ma leh marka waxaan doonaynaa inaan go-doonkaas ka qaadno oo bangiya dawlo ay leedahay iyo kuwo privateba ay inta tagaan ay maalgeliyaan waxaan doonaynaa warshad yar in la geliyo waxaan doonaynaa in meel walba biyo nadiifa dadku ay ka helaan waxaan doonaynaa inaan dadka tuulooyinka joogaahu aan qandaraasi siino oo ku naas nuujinayno si ay u soo kacaan oo wax u qabsadaan oo deegaankooda ay u dhistaan waxaan kaloo aan xoogga saaraynaa annagoo la kaashanayna khubaro badan in degaan walba warshad yar la geeyo ninkii beer iskalena oo mirihiisii iyo wixiisii gasacadaysto ninkii kaluun iskale uu gasacadaysto ninkii iskale xoolo subagiisa iyo hilibkiisa uu samaysto ninkii iskale dhagaxdiisa uu habaysto khayraad far boqolkiiba 75 soomaaliya waa ay ku tiirsan tahay baadiyihii ku tiirsan tahay khayraad far badan oon xuduud lahayn ayaa dhex yaalla baadiyihii taasaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano laakiin waa inaan helnaa saaxiibo dhaba waa inaan helnaa oo maaragtay macnaha wax la yihaahdo u hortan waxaan doonayaa oo kale laba arrin oo kale inaan xoogga saaro oo aan ku dadaalo waa mid waxa waaye halgamayaasha waddankan ee militariga ahay ee raydka waddankan usoo halgamay maanta waa ogtiin howlgab waaye cid waxsan ma leh sistemka howlgabka inaan soo celina rabnaa oo si sharaf leh ay ugu noolaadaan oo daryeel caafimaadna ay helaan ay u baahan yihiin dadkii waddankan usoo halgamay oo usoo shaqeeyey waa taas mideeda kaleeto waxaad maqlaysaa meel kasta barakacyaal iyo dad xoshish ku nool waa baabi'inaynaa waxaas waxaanu ku dadaalaynaa inaan helno dhismo guri dadweyne oo nin kasta oo muwaadin ah oo xaq u leeyahay guri jaban uu kiraysa karo inuu helo oo maaragtay macnaha wax la yihahdo u galo taas meesha waxay ka saaraysaa dadku inay kala sarreeyaan ay meesha ka saaraysaa marka intaas ka sukow waalayaal waxaa jira 20 cudur ama 20 dhibaataa jirta oo dalkan soomaaliya aafo weyn ku ah una diiday maalintaan xorriyadda qaadanay jamhuuriyadda qaadatay 60-kii ilaa hadda la joogo horumarka dowladda hortaaganaa jira waxaa ka mid a kuwaas hoggaan xumada waxaa ka mid a musuqmaasuqa waxaa ka mid a cadaal darrada waxaa ka mid a amni xumada waxaa ka mid a tugsiga kaalmada shisheeye waxaa ka mid a xagjirnimada waxaa ka mid a maandooriyaha waxaa ka mid a sabolnimada waxaa ka mid a madax bannaani la'aanta ismaamulka dowladda waxaa ka mid a daryeel la'aanta danyarta waxaa ka mid a xaqdhowr la'aanta xorriyadda iyo xuquuqda dadka waxaa ka mid a aqoon darrida baahida bugtada tacadiyada loo geysanayo haweenka caruurta iyo waayeelka waxaa kaloo oo maaratay macnaha wax layaada ka mid a qabyaaladda waxaa ka mid a fatahaada abaarta dagaalka iyo shaqo la'aanta waa 20 dhibaato oo markaa taariikhda darasid soomaaliya mid walba ay tahay soomaalida u diidaya dowladnimadeedii in hor u kacda u diidaya waxyaabahaas ma ballanqaadayo inaan cirib tirayo laakiin haddaan guulaysto waxaan ku dadaalayaa inaan yareeyo mustawahooda oo aysan noqonin caqabad horumarku taagan ugu dambaystii waxaan rabaa inaan meeshaan idinkaga caddeeyo markii annaga aan ahayn musharaxa 2017 runtii maaragtay macnaha wax la yidhaahdo waxaan ka mid ahay dadkii aaminsanaay in maaragtay macnaha 22 nin kasta annaga nagamida oo soo baxaahu
inuu raaco heshiis aan kala saxiixanay hadaad rabtaan heshiiskaas aan kala saxiixanay waxaa haya musharaxa hadda ku jira mucaaradka oo loo yaqaano ridwaan xirsi ayaa haya oo markaas afayeen ahay waxyaabaha ugu weynaa waxaa ka mid ah in la dhowro xuquuqda iyo xorriyadda dadka in la ilaasho aysan gorgorta gelin taasaa ka mid aheed waxyaabaha ka mid aheed runtii markaan samaynay anagu aan samaynaynay oo farmaajo uu soo baxayay dadaal badan ayaan ugalay waa ka mid ahay runtii qofka siyaasiga ahu waa inuu qaataa khaladkiisa mana ahan khaladka uu leeyahy inuu ku dadka ku eedeeyo waan ka tacsiyeynayaa waan maarat ka raaligelinayaa ummadda soomaaliyeed inaan taageeradaas markaasaan u fidiyey madaxweynaha hadda jira oo runtii maanta ku fashilmay wixii aan ka rabnay qofka bini aadanka ahu markaad qiimeynaysid wejigiisaad qiimeynaysaa laakiin dhabarkiisa ma qiimeyn kartid mana arki kartid waxaana u haysanay mabaadidaas aan ku heshiinay inuu fulinayo waddankana isbeddel siyaasadeed uu ku samaynayo oo xaq ah oo wanaagsan ku samaynayo runtii maalintii aan maaragtay macnaha wax la yidhahdo madaxtinimo noqday wuu noo yimid maalintii ka labaad annagoo ah 22 ah runtaanan u sheegnay waxyaabaha aan u sheegnay oo waxyaabaha hadda maanta ka jira waaye kaligiina ma ahane dad badan ayaa meesha ka hadlay oo runta u sheegay laakiin wuu dhibsaday muuse jeclaysan ma fahamtay maalintii aan noogu dambaysay la kulan aan la kulanno iyo arag aan aragno laba nin oo saaxiibadaya iyo aan maaragtay aan u isleeyahay way ku dambeeyeen oo way ku hareen wasaan isleeyahay wasaan aaminsanahay ninna wuxuu ku qancay sawirka aadan cadde oo derbiga la suray ayuu ku qancay ninna maaragtay muxuu aha waxa la yidhaahdo sirdoonka uu ka jiray oo xiriir kala lahay eritreya ayuu maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo markii dowladdii kusoo dhawaatay ayuu ku qancay isagoo mabaadidii aan ku heshiinay oo muqadaska ahayd maaragtay macnaha aan tixgelnin marka runtii saaxiibadaas haddii malahaygaas uu yahay mal khalada waa ka raaligelinayaa muxuu aha wax la yidhaahdo waxaan rabaa inaan maaragtay runtii aan ku celiyo oo mar labaad aan ku celiyo in maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo waqtiga kala guurka awoodda waxaa iska leh shacabka soomaaliyeed waa waqtigii loo baahnaay in ibaaqiyo la sameeyo oo dadka waxgaradkaa ibaaqiyo sameeyaan loona baahan yahay maaratay macnaha inay fiiriyaan maslaxadda guud iyo wanaagga guud ee ummadda ay fiiriyaan oo ay ka tagaan maslaxadda gaar ahaaneed iyo maaratay macnaha waxyaabaha yararka isleeyihiin waxyaabahan si gabarkood sii dhacayo wax ka qaybs inay ka tagaan runtiina maaratay muxuu aha wax layidhaahdo waxaan u soo jeedinaa sida saaxiibaday ay sheegeen mucaaradku hadda waxay joogaan stage koowaaday joogaan oo ay ku dalbanayaan waxba sida inaysan mucaaradka u gudbin stageka labaad iyo ka saddexaad u gudbin oo hadhowdii waxyeeladu ay ka badan tahay xalinteeduna ay ka dhib badan tahay mudanayaal iyo marwooyin mar labaad waan idin mahad celinayaa waana kan waa kii noogu horeeyey oo maaratay imaashaheygan aad igu soo dhaweynayseen waanu jecelnahay in maaratay inkastoo aysan fursado badan jiri doonin oo dad badan lagu kulmo cudurkan jira awgeed laakiin waxaanu ku dadaali doonaa insha allah inaan kulamo dambe yeelanno oo aan waxyaa fara badan uga hadlayno sida annaga aan idiin sheegay oo dhexdhexaadnimada ah waxaan jecelahay inaan raadiyo oo la kulmo maaragtay madaxweynaha waxaan hadda idiin sheegeyna aan ka hordhigo waa inaan la kulmo prime ministerka prime ministerka khayr allaha siiyo wuxuu sameeyey ammaan wanaagsan oo jidadkan ummadda uu ka furay wax wanaagsan waaye oo runtii lagu ammaani karo waaye inaan la kulmo maaragtay macnaha ninka ah baarlamaanka haysta inaan la kulmo mucaaradkii inaan la kulmo shacbiga reer gedo shacbiga maaragtay macnaha wax leeya reer braawe shacbiga maaragtay reer hiiraan inaan la kulmo iyo shacbiga reer waqooyiga ahay oon fikradahan wax badan aan iska wadaarsano wixii aan kala soo kulmana waxaan jecelahay inaan maaragtay macnaha wax la yidhaahdo aan isku soo wargelino mustaqbalka iyo maaragtay waxyaabaha dambe waa idiin mahad celinayaa